kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan halkani waa duniyada kusoo dhawaada barnaamijkan kooban oo aan uga hadli doono wararkii ugu dambeeyey ee wadanka ethoobiya si gaar a waxaan uga hadli doonaa wararka la xiriira dagaalada ka socda deegaanka amxaarada ee u dhexeeya ciidamada milatariga ah ee wadanka ithoobia iyo sidoo kaleeto jabhadda faana iyo weliba dhinacyo kaleeto oo arintaas iyada ah ee dagaalkaasi qeyb ka ahaa oo ay ugu horreyaan kuwa deegaanka amxaarada tusaale ahaan sidaad la wada socoteen muddooyinkii ugu dambeeyeyba dagaallo ayaa ka socday gojam kuwaasi oo u dhexeeyey ciidamada milatariga ah iyo jabhadda faano iyo dhinacyo kaleeto oo ay kaashanayso dagaalkaasi dowladda federaalkii maalmihii lasoo dhaafay guulo kala duwan ayay ka sheegteen halka jabhadda faano iyo dhinacyada kaleeto ee ay iskaalmaysanayaan iyaguna sidaasi la mid ah ay beeniyeen guusha dawladda guulana ay sheegteen waxa ayna markaas iyadaa caddeeyeen inay sii wadi doonaan dagaalka ay wadaan waxaa kaleeto oo soo korortay in ciidamo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin jabhadda faana sida uu baahiyey wargeyska addis standard in ay dagaal ku qaadeen deegaanka oromada galbeedkiisa oo halkaasi ay dad shacaba ku dileen sidaa ay warbaahinta waddanka ethoobiya tebinayso qaar ka mida hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa arintaasyada si weyn ugu hor yimid kuwaasi oo digniino kala duwan ka soo saaray sidii wax looga qaban lahaa arrimahaasna sheeg ma jiro war rasmi ah oo caddaynaya in ay faana ka dambayso laakiin waa eedeymo guud oo loo jeedinayo arrimahaasi iyaga dagaalka waqooyigu waa uu sii xoogeysanayaa welina ciidamada iyo dhinacyada dagaallo xoogan ayaa u socda madaxweynaha dowla deegaanka tigreyga oo tegay maalintii shalay taid halkaas isaga iyo dhiggiisa deegaanka amxaarad waxay ku heshiiyeen in aan loo kala sheekeynin wixii hadda ka dambeeya isku dhufashadii qoomiyadeed iyo weliba iskudirkii labada dhinac laga kala wadayna wixii hadda ka dambeeya halkaasi inay kusoo gabagabooba ol waa ciidamada milatariga wadanka ethoobia ayaa waxay beeniyeen hay-ada u s aid eedeymo xoogle oo aysoo jeedisay oo la xiriiray raashinka dadka masaakiinta loogu talagalay inay ciidamadu dhunsadaan iyaga oo kaashanaya dhinacyo kaleeto oo ka shaqeeya gudaha wadanka ethoobiya oo siyaasiyiin ay kamid yihiin waxaayna sheegeen militarigu inay shacabka ushaqeeyaan aysan ka shaqaysanin ayna arintaasi tahay mid aan waxba ka jirin sidaa ay hadalka u dhigeen iyagaa oo sheegay in ay diyaaru yihiin wax kasta oo arintaasiyada ah caddaymaheedaah ay u baahdaan hay-adda usa hay-adaha u s d iyo w f b oo mudooyinkii ugu dambeeyey mucaawino kala duwan wadanka ethoobiya gaarsiinayay gaar ahaan dadkii ku barakacay dagaaladii wadanka ethoobiya mudooyinkan e kadhacaya ama labadii sane lasoo dhaafay hadiiay deegaanka amxaarada kancanfarta iyo kantigrega tahay iyo waliba deegaano kaleeto oo sidaas lamid y raashinka gaarsiinayeen ayaa todobaadkii aan kasoo gudubnay waxa ay sheegeen inay joojiyeen deeqihii dhinaca raashinka ee mucaawinada ee ay siin jireen wadanka ethoobiya sababa la xiriira in la musuq maasuqay raashinkaasi waxaa markii horeta soo saartay dowlada maraykank oo safaaradeeda waaa ti-a alaasoo aree sidaasi lami waxa ka hadlay maalinkii dambe ha-a w f b oo iyaduna cadaysay in aysan diyaaru aha ia sii wado deeqda ay ka bixinaa wadanka etoia hadii aan wax laga qabanin arimaha la xiriira dhibaatooyinka iyo weliba dhaca loogeysana laakiin miltarigaritaasy wiskafogee wa waxaana sheegeen inaysan wax luga kulahayn haba yaraate taliyihii ciidamada milatariga ee wadanka ethoobia waa ciidamada milatariga cirka ayaa loo magacaabay madaxa isgaarsiinta ama hay-adda loo yaqaano e t dowlada wadanka ethoobia oo dhowaan uo xukumi doono dhammaan hawada wadanka ethobia shaqadaas ayaa loo igmaday waxaa halkaasi e, ka ritaayar garoobay n in muddo ahayayoo lagu magacaabo gmaeke waxaana la sheegay girmaeke in uu wax badan uu ka soo qabtay xaalada guud ee wadanka ethoobia iyo hawada oo muddadii u hayay horumaro kala duwan lagu tallaabsaday oo la xiriira arinta xaalada hawada xaqiijinta amniga iyo guud ahaan caqabadihii kala duwanaa oo dhammaantood uu wax ka qabtay sida ay sheegeen jenaraal yilme oo ahaa taliyihii ciidamada militariga ee cirka wadanka ethoobiya ayaa hadda noqonaya madaxa hay-adda e t ee wadanka ethoobiya kaasi oo hawada maamuli doono wixii hadda ka dambeeya dhammaan diyaaradda iyo diyaaradaha ethopian airline iyo sidoo kaleto waxaa hoos tegi doona wax walba oo la xiriiray hawada waddanka ethoobia ra-iisul wasaaraha wadanka ethoobiya abi axmed cali ayaa isaguna wada qorshayaal kala duwan oo siyaasada wadanka la isugu keenayo ama wax laga qabanayo isagoo sheegay in wixii hadda ka dambeeya aan loo dulqaadan karin arimaha qalafsan ee la xiriira dhinaca siyaasadda waxa uuna sheegay inay muhim tahay sidii wax looga qaban lahaa arrimahaas iyaga wasiirka wasaaradda maaliyadda ee wadanka ethoobiya axmed shide ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in caqabado kala duwan ay dhinaca dhaqaalaha ah ee waddanka ethoobiya la soo daristay laakiin ay ku jiraan dadaallo ballaaran kuwaasi oo la doonayo in waddanka dhaqaalihiisa dib loogu soo celiyo waxna laga qabto isagoo sheegay in ay wasaaraddu sii laba jibaari doonto dadaaladaasi oo uu ku tilmaamay kuwo marka la fiiriyo hordhacoodu midho dhalay loona baahan yahay in dadka shacabka ah ee wadanka ethoobiya ay ka war sugaan dadka u shaqaynaya oo gaar ahaan wasaaradda maaliyadda ee uu isagu hogaaminayo oo uu sheegay in ay qabanayso shaqo badan oo ballaaran oo wax laga qabanayo xaaladda waddanka ethoobiya iyo guud ahaan dhaqaale xumida soo wajahday waddanka sidoo kaleeto waddanka ethoobiya madaxda gobolada qaar ka mid ah ee dowla deegaanada ayaa aya iyaguna waxa ay ku shirsan yihiin oo ay kaga wada hadlayaan arrimo la xiriira xaaladda guud ee waddanka ithoobiya gaar ahaan deegaanadooda waxayna taasi ka dhalanaysaa edib uqaabaynta la doonayo in lagu sameeyo guud ahaan waddanka ethoobiya dib u soo kabashada uu axmed shido sheegay arrimaha tallaabooyinka ra-iisal wasaaraha iyo dhammaan waxyaabihii ugu dambeeyey ayaa loo arkaa in ay yihiin kuwo ay xukuumadda abiy axmed doonayso in ay samayso guntigeejis adag si ay wax uga qabato xaaladda wadanka ka jira dhinaca beeraha ayaa iyadana iya e, diiradda la saari doonaa waxaa kaleeto oo jira arrimo jig la xihiira dhinaca cadaalada oo ay u joogaan magaalada jigjiga iyo weliba iskaashi e, guud oo la yeesho eeguddoomiyaha baarlamanka iyo guddoomiyaha aqalka federatinka oo maalmihii lasoo dhaafay halka iyagana uu shirar uga socday inkastoo dadka qaarkood da ay leeyihiin arrimo kaleeto ayay u tageen oo waxaha cadaaladda ayaa la socday oo arrimo baaritaano iyo musmaaso waxaabo noocaas ayaa jira haddana wararkaasi ma aha kuwa ay duniyada fo xaqiijin karto laakiin waxaan la soconnaa in ay halkaasi hal e, e, u tageen arrimo ku saabsanaa ee dhinaca isdhexgalka ee horumarinta iyo ukuurgelidda xaladda guud ee deegaanada kulammadaasina aysan deegaanka soomaalida keliya ku koobnayne ay dhici doonaan deegaano nah kaleeto oo madaxdani ay tagaan maadaama ay yihiin xubnaha ugu sarreeya ee eh, waddanka marka eh, eh, la fiiriyo golayaasha kala duwan ama labada gole ee wadanka ethobiya uu ka kooban yahay eefederatinka aqalka sare iyo aqalka baarlamanka oo ay kala xukumaan labadan hogaamiye madaxweynaha dowlad deegaanka canfarta ayaa isaguna waxauu la kulmay <_INVATILITY> qaar ka mid a hay-adaha deeqbixiyaasha isagoona kala hadlay arrimo la xiriira deegaankiisa iyo sidii aysan saameyn ugu yeelateen tallaabooyinkii ay dhowaan qaadeen hay-adaha u s aid iyo sidoo kaleeto hay-adda w f b ee cunnada aduunka jamciyadda qurmaha adduunka u qaabilsan waxa uuna sheegay inay caqabado kala duwan deegaankiisa ka jiraan loona baahan yahay wax ka qabashada guud ahaan arrimahaasi